بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أستاذ نور يوسف عبد الله كرامة إذن سوق بناء برنامج كوح برشادة إيكو ساسا كوميوتر كا كارهان أوفيس أبليكيشن برنامج كينا وحكو سو خادم دونا برنامج حسابات كالوية خانو إكسل عشر كينا مانت وحكو ساب سنية هاي داتا فاليديشن أو أه إن له يو داتا دا جليسا قدود كا إكسل كي أدقي مركاس آعيمتي سي مركاسي لو حقيديو daatada loogu talagalay in gudadkaas la geliyay iyo in kale ha ahaato daato markaasi qoraal ah ama to markaasi lambar ah. Arintaas markii waxaa noo saamaxayo inaan isticmaalo data validation. Tusaale ahaan, daatadan meeshu qoran waa daato imtixaanaadka ardayda ah. Ardayda imtixaanaadkooda natiijooyinka maadooyinka waxaa markaasi loogu talagalay inaysan ka yaraanin eber, ayna markaa ka badnaanin boqol. Sidaa awgeeda, haddii marka qofka isku dayo inuu boqol ka badiyo in lahu iyo tirada uu geliyay kadibna laga joojiyo, ama hadduu isku dayo in markaasi ka yareeyo in markaasi lahu iyo kadibna laga joojiyo. Arintaas marka in la sameeyo ayaa waxaa markaasi ay tahay validation. Waxaa kaloo jira meeshaan keliya waxaa loogu talagalay lambar haddii markaasi aan la geliyo tekstiga, sidaas oo kale inuu markaasi barnaamijka excelka uu diido. Si aan u sameeyo data validationka, waxaan markaa aadayaa godka aan rabo inaan validationka u sameeyo. Waxaan dooranayaa saddexda maado ayaan u baahanahay iyo gududka in validationka loo sameeyo oo hubsiimada markaasi loo sameeyo. Kadib waxaan aadayaa data tab, kadib waxaan tagayaa data tools, kadib waxaan kasii tagayaa data validation group, kadib waxaan dooranayaa data validation. Waxa ay soo bixi doona dialog boxkan oo saddexdan markaasi tab ka kooban: settings, input message, iyo error alert. Waxa ugu muhiimsan waa settingskan oo markaasi aan ka dooran doono validationka ama hubsiimada aan u baahannahay gududka inay ka dhacdo. Waxaan markaa dooranayaa godka ay qoran tahay allow drop downkaas meesha ayaan kilig siinayaa. Waxaan ka dooranayaa noocyada aan u baahanahay daatada in markaasi laga hubiyo gododkaasi. Waxaan dooranayaa wool number oo ah tiro idil. Kadibna waxaan kasii dooranayaa nooca validationka ee tiradaas lagu samayn karo. Waxaan markaa meeshaan ka dooranayaa in markaasi lambarada ay u dhexeeyaan between ilaa waxay heli kartaa greater than less than wixii la midka ah, in lambarka u dhexeeyo between aan dooranaya oo ah inta meeshaan markay u qoran tahay minimum godkii u qoran tahay waxaad gelin kartaa 0 ama meesha markaa laga soo bilaabayo. Haddii kale meeshaan guduudda inta ku dhuftid badhankaas ayaa waxaa kasoo akhrisan kartaa god kasta oo ka mid ah daatadaas aad u baahan tahay in markaa la hubiyo. Waxaa markaasi ku soo laaban karaa meesheedii ilaa ay ugu badnaana maximumkan. Waxaan rabaa boqol ayaan rabaa. Asina sidaas oo kale ayaad ku samayn kartaa oo godad ka soo jeegareyn kartaa meeshaas jeegboxka ah. Haddii jeeg uu saaran yahay, micneheedu waxay tahay ignore blank oo meelaha faaruqa iska dhaaf. Haddii aad jeeg ka qaadidna, waa xitaa hubi meelaha markaasi ama gududka faaruqa ah. Waxaa kale markaa ku darsan kartaa input message, fariin oo hordhac ah in markaa loo sheego qofkan markaasi isticmaal rabo meeshaas. Waxaan tagayaa title, kadib waxaan gelinayaa note ama af soomaali waa qori kartaa. Waxaan tagayaa message-ka, kadib waxaan gelinayaa daatada la ogol yahay oo waxaad tiraahdaa use waxaad isticmaashaa 0 up to 100. Kadib waxaad markaa aadaysaa ama haddii aad u baahan tahay aad tagi kartaa error alert oo ah in markaasi haddii uu ninkaas ku adkaysto in daatadii uu sii geliyo wax markaasi fariinta ah oo loogu celin karo. Meeshaan waxaad ka dooran kartaa nooca fariintaas aad u baahan tahay: stop, warning, information. Intan waxaad markaa gelin kartaa title-ka aad markaa u baahan tahay fariintaas inay noqoto. Waxaad qorayaa stop, this data is not valid, ama af soomaali ka dhigin kartaa daatadan ma aha mid markaasi valid ah ama la aqbali karo. Sidaas darteeda intaas markaa samaysid waxaad markaa taabanaysaa okay. Kadibna waxaad arkaysaa god kasta markaa tagtid noodkii ku hortaagan oo qofkii loogu sheegayo noodkan in markaasi eber ilaa iyo boqol uu isticmaalo. Tusaale ahaan, haddii aan meeshaan geliyo boqol iyo kow haddaan geliyo, waxaad arkaysaa kombiyuutarka stokiyo kuu soo qoray oo ah message-kii this data is not valid. Kadib waxaad dhigi kartaa retry, kulaawo ilaa iyo marka aad ka gelisid boqol. Haddaad gelisid caadi wuu qaadanayaa, haddaan meeshaas eber geliyo wuu qaadanayaa, laakiin haddaan geliyo -1 ama -2, haddaan geliyo -1 sistemku wuu diidayaa oo wuxuu leeyahay lama ogolo. Kana marka waxaa loo yaqaanaa validation. Marka adiga waxaa ku haboon markii asaas tiraadid oo intaas gelisid ama qoraal xataa haddaad gelisid, waxaad arkaysaa in sistemka uu diidayo ama excelka uu diidayo. Haddii jeer waxaa qasban tahay in markaasi tiro oo loogu talagalay tiradii ah inaad markaasi gelisid oo inta u dhexeyso eber ilaa iyo markaasi boqol. Laakiin meelahan kale aanan soo calaameynin saas ma aafiiri, waxaad arkaysaa tiro kasta waa gelin kartaa.
ama laakiin meelihii aad soo calaamaystay waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano data validation. Si aan validationka aan mar labaad ugu qaado, waxaan dooranayaa datadii markaasi aan validationka ku sameeyey. Kadib waxaa aadaysaa data tab, kadib waxaa aadaa data tools, kadibna data validation kasii dooro, kadib waxaa tiraahdaa data validation. Kadib meeshaasay qoran tahay clear all ayaan markaa ku dhufanayaa. Waxa arkaysaa dhammaan mesajyadii iyo settingsyadii aan sameeyey in la baabi'iyey. Kadib waxaa tiraahdaa okay. Meeshaas marka waxaa ku baaba'ayo validationka aad soo samaysay. Tusaale ahaan, hadda fiiri 101 wuu aqbalayaa iyo wixii ka badan 100 wuu ujeedaa. Meeshaasna fiiri -4 haddaan nahay ama -1 haddaan nahay, daatadii waa la aqbalay. Meeshaas marka waxaan ku fahmay sida loo sameyn karo ama Excelka loogu sheegi karo godadka markaasi waxyaabaha aad ugu talagashay ee rasmiga ah ee markaa la gelin karo adigoo markaa isticmaalaya data validation. Hada wabillahi tawfiq. وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم.